warni waxna wax laabeen be mal dowd mid usb la ishaqtan doni b ee ki fighter qara magciis jis b ya sharma boy ay id the boss kor id the boss yalla fana wiin wax dhaa id the boss billah edo edo boss edo idda miya idda wa idda idris alaga muxuu qaad muxuu qaad rays badan ay sheen boys la qaadan be mar aan wax mana sheega bi daas maxaa wa ku saasadan ma ilka cas qays amr aw ayka raabo dhan horta ilka cas qaatay ciyaalka waa dibayaan moogi ayka dhan baad socdaal ka fiican waxa bi bida sheega iskuul idda boss mid ka deesnaan nin dhaansi ka cas gabadhi deesa abgala ya idda boss ku yiraahdo nin dhaansi ka cansan oo sharm boy yaan la qadiis iyo adana waxa ma qaan mal dhaansi soo qada hata hadii niyo dad nool ii sheega dooni bi macaawi kanta birna waxa ay keenay dooni ay keenay birna birta dooni ay keenay ila talyaani wadaa